Wasaaradda Deegaanka, Isbeddelka Cimilada iyo Horumarinta Reer Miyiga Dowladda Galmudug ayaa maanta magaalada Dhuusamareeb ku qabatay kulan lagu soo bandhigayay qorshayaal wasaaraddu diyaarisay, kuwaasi oo sahli doona habdaadajinta siyaasadaha, shuruucda iyo qorshayaasha la xiriira dhowrista deegaanka, gaar ahaan shuruucda ku qotonta xaddiga caalamiga ah ee Rio Convention oo ka kooban isbeddelka cimilada, ilaalinta noolaha kala gedisan, iyo sidoo kale ka hortagga xaalufka deegaanka. Kulankan ayaa sidoo kale diiradda lagu saaray sidii shuruucda wasaaradaha dowlad goboleedka Galmudug loo waafajin lahaa shuruucda iyo qorshayaasha wasaaradda deegaanka iyo kuwa caalamiga ah. Shir howleedkan waxaa goobjoog ahaa aqoonyahanno ka socda wasaaradaha dowladda Galmudug, ururada bulshada rayidka, iyo xubno ka socda xafiiska xeer ilaalinta Galmudug, iyadoona looga dooday sida ugu fudud ee loo daadajin karo qorshayaasha iyo shuruucda deegaanka. Ka qaybgalayaasha ayaa sidoo kale isla falanqeeyay falcelinna ka sameeyey nuxurka qorshayaasha wasaaraddu soo bandhigtay, iyadoona sidoo kale tala isweydaarsi ay dhex martay martida. Agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka, isbeddelka cimilada iyo horumarinta reer miyiga ee dowladda Galmudug, Xuseen Axmed Maxamuud, oo faahfaahiyay nuxurka kulankan, ayaa sheegay in wasaaradda deegaanka dadaal badan gelisay sidii loo ilaalin lahaa deegaanka. Agaasimaha waxa uu sidoo kale tilmaamay in ay ka go'an tahay wasaaradda meelmarinta shuruucda wasaaraddu hore u samaysay, isla markaana hadda gacanta ay ku hayso wasaaraddu shuruuco iyo qorshayaal hor leh oo muhiim u ah ilaalinta badqabka deegaanka. Halkan maanta waxaan kusoo bandhigaynaa labo ribood oo midkood uu yahay sidii loo loogu miday lahaa deegaanka, amba arrimaha deegaanka loo dhexgelin lahaa qorshayaasha dowladda. Shirkan oo ah daba socda shirar dhow ah wasaaraddu ay ku hawlanayd waayadan, oo ujeeduduna ay tahay sidii deegaanka iyo environment-ka loo ilaalin lahaa. Adinko runtii aan doonayno inaad qayb ka noqotaan dadaalkaas wasaaraddu ay ugu jirto ilaalinta iyo badbaadinta deegaanka. Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay in naloo soo xulay dad technical ah oo khubaro ah. Aan ka rajaynayno inaad wax badan ku kordhisaan riboodyada halkaa lagu soo bandhigi doono aad haysataan hortiina yaala, isla markaana fikirkiina iyo talooyinkiina iyo contributionkiina ay muhiim noo noqon doonaan. Riboodyadaasoo ka hadlaya runtii sidii loo daadeji lahaa decentralization loogu sameyn lahaa qorshayaasha iyo siyaasadaha la xiriira arrimaha deegaanka. Wasaaraddu waxay hore u diyaarisay shuruuc kala duwan, waxay diyaarisay qorshayaal. Iminka waxay gacanta ku haysaa shuruuc muhiim ah sida istaraatiijiyad 5 sano ah oo 5 sano soo socota qorshihii wasaaraddu ku shaqayn lahayd ayay wasaaraddu gacanta ku haysaa. Sidoo kale waxaan rajaynaa in insha allah mar dhow iyadana nagala qayb qaadan doontaan contribution-kiina iyo maaragtay ka geysan doontaan haddii ilaah yiraahdo. Wasaaraddu sidoo kale waxay gacanta iminka ku haysaa sharci la yiraahdo sahminta saameynta deegaanka, oo ah howlaha iyo shaqooyinka aan qabanayno in loo qabto qaab runtii aan waxyeelayn deegaanka, lagu sameeyo qiimeyn lagu sameeyo ka hor intaana shaqooyinka la qaban, oo wasaaraddii mashruuc fulinaysa, wasaaraddii maaragtay activity qabanaysa, in activity-gaas ka hor intay sameyn lagu sameeyo qiimeyn lagu sameeyo wasaaradda deegaanka ku sameyso. Sharcigaasna insha allah nagala qayb qaadan doontaan, isaguna meel fiican ayuu marayaa. Horey waxaa u sameynay sharciga maaraynta deegaanka oo runtii isagana dhaqangelintiisa iyo qaabkii loo dhaqangelin lahaa decentralization lagu sameyn lahaa iminka u fadhidaan oo dokumentiyada aan soo qornay aan doonayno inaan ku biirisaan talooyinkiina. Wasaaraddu dadaalkaas iyo dadaallo kaloo fara badan ayay wadaa. Waxaa meesha ka maqnayna wacyigelintii bulshada, oo runtii dadka aan siyaabo kala duwan u wacyigelino, in shirar u qabano, in isheeg u sameyno, idaacadaha kale kala hadalno, iyo qaabab kaloo wacyigelinta loo sameeyo. Cabdifataax Yuusuf Maxamuud, warbaahinta Shabeelle, Dhuusamareeb. Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah
waad iska diiwaan gelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadka aan account ka kulahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaan gelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, luguguna soo diri karaa si fudud. Account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaara oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Inta ay in ka badanba ka hel appka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier Wallet.